waxaan ahay jaamac jibuuti jaamac xildhibaan golaha deegaanka baan ahay waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga fulmiye waxaan ahay nin ree cargaabo ah wax badan cargaabo kana yaqaan waxaan ahay dadka beeyada leh beeyadii waxay ahayd waxa lagu nool yahay rukunka koowaad maadaama xoolihii iminka baxeen dadka buuraleyda ahayd deyada ayay aad u manfacsadaan xoolihii way yaraadeen wayna maxay ahaytay dee abaaraa dhacay beyadii baa lagu baxsaday waxaa iminka muddo dhibaato ayay beyadii kasoo korodhay markii dadkii lahaa laga maroojiyey shirkado cusub baa soo baxay iyo dad aynaan garanayn annagu waxaa naga iibsan jiray beeyada somgam ali saalax xaaj xasan nin la yidhaahdo iyo qola ay wada socdaan ayaa naga iibsan jiray markii horeysay axmed shire iyo rag noocaas aa iibsan jiray mar kasii horeysay galbeed iyo meelahaas la qabasiin jiray intaba wax dhibaato ay kumay jirin hadda waxaa soo kordhay shirkado kale runtii siyaasad bay geleen beeyadii dhibaatay u geysteen dadkii waan u sheegnay dadka shacbiga cidna beeyadeeda laguma faragelin karo beeyad waa private dad ba iska leh wakaaladna looma samayn karo dadna koota kuma qabsan karaan annagu ciddii iibsanaysa ayaanu ka iibinaynaa beeyadeeda waxaana u sheegayaa dadka ree cargaabo beeyadooda inay xor yihiin asli maydina ma leh mana soo faragelin karto buuraha iyagana ma iman karto waxna ka iibin mayno waxaanu doonana waa keenaynaa gaal iyo islaam waanu keenaynaa bal ciddii noogu imanaysa eele waxbaanu samaynaynaa ha timaado anagu madarmogaanu joognaa seelid baanu joognaa bari baanu joognaa meel kastoo beeyo ku taallo waanu joognaa bal cidda ee odhanaysa waxbaanu dilaynaa gaal baanu keenaynaa gaalad baanu keenaynaa yuhuud baanu keenaynaa hadaad doono waxaanu rajaynaynaa dadka meelaha ka hanjabaya beeyada ma leh nin waliba ardaagiisa ha geeyo dee wuxuu doonayaa ku sameeya laakiin beeyo guud oo dadka ka dhexaysa dee ma jirtaade wixii iibsanayaan waanu ka iibaynaa annagu waxaanu ka iibinaynaa mustafa saalax haddaanu doono waxaanu ka iibinaynaa jarmalka haddaanu doono waxaanu ka iibinaynaa yuhuudda waxay agaanagaa leh wakaaladana ma ictiraafsanin wakaaladu waxaan filayaa waxa weeyaan waa xaaraan ba gebigeed waxay u samaysan tahay asli maydi baa samaystay asli maydi iyo noogu dhex dhuuman kulmiye kulmiye annaga ah 14 sano anagu kulmiye ahaa adeer shalaytaad soo gashay asli maydiye anagu kulmiye 14 years baan ahaa maxamed xaashi waan isgaranaynaa saaxiib asli maydi iyo noogu soo kaa dhuuman